wasiirka duulista ee hawada Soomaaliland Maxamed Haashi Cabdi ayaa shir jiray oo maanta uu ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay gigida diyaaradaha ee Egal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kulul uga hadlay maamulka hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay qaramada midoobay ee maamulka hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ku wareejisay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Haashi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliland ay xaq u leedahay in iyadu ay maamulato hawadeeda isla markaana aanay cidna uga daba fadhiisan doonin inay maamusho hawadeeda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrinkan uu jabinayo ballamadii iyo axdiyadii ay kala galeen Soomaaliland iyo Soomaaliya ee arrimaha maamulada hawada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Maxamed Haashi Cabdi ayaa waxa uu qaramada midoobay iyo dawladda Soomaaliya uga digay in arrintaasi ay keeni karto in arrintaasi ay horseedi doonto cawaaqib xumo aad u baahsan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Haashi Cabdi ayaa waxa uu ku hanjabay in arrintaasi haddii ay ku caddaato qaramada midoobay iyo Soomaaliya ay Soomaaliland qaadan doonto tallaabo adag oo saameyn ballaadhan ku yeelata dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi